حلب الناصر على الشراء وأه قدوميها قدد هولها قدية قاديد كي أقلق قلها وكيل لدى وورباهين تاكلها ديين مقالدة هرقيسا يا مركي وقوه الرئيسي فافاهين يشرحاد وحاوك بحيي وريك تدي دوانا يسو سارتي وزارة هولها قدية هرمري تاكيدتك إيكو صاحب سنايد وريك تداسي وخصيصي قاديد كاللو يقان نوفي تستا إسلام بركاسينا كو أمريسي إيقو ركاب سيدا آنا يساقه كالقوشي كرين قبالدة دالكا وحانو حلب الناصر على الشراء شاقي ee wareegtadaasi si qaldan ay u fahmeen ciidamada booliska isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa kamid ahaa hadaladiisi ee todobaadkii hore ay halkan kula ugu yeenay wasiirka anagoo ka duuleyna waqad qoraal ah oo cabasho ay noo soo gudbiyeen dadka iska leh baabuurta fitsta loo yaqaan ee waxan kale ka duuleynay anagoo ka wakiila umada reer Soomaaliland ee mar walba u damqanayna inaannu dareenkooda aan la qaybsano taas waxa keentay waxaan wasiirka wax ka weydiinay oo su'aalo badan oo dhic walba ah runtii aanu weydiinay ku saabsan wareegtada uu soo saaray wareegtada uu soo saaray waa taa iminkan haya wareegtadaasi markii aan wada akhrinay xabad xabad waxaan noo soo baxday in si khalad loo turjumay gaar ahaan ay sida khalad ay u turjumeen ciidamada booliska wareegtada waxay sheegaysaa marka la eego qodobkeeda koowaad in gaadiidka loo yaqaano fits laga mamnuucay in ay qaadaan rakaab u kala gooshaya gobolada dalka laga bilaabo taariikhda ay wareegtiin soo baxday halka waxaa ka cad inaan la mamnuucin fits lafteedii ee la mamnuucay inay rakaab qaado taas macnaheedu waxa weeye booliisku wuxuu ku amray yahay inuu fitsta hubiyo oo baaro inay rakaab sidoo yahay rakaab sidoo haddii rakaab sido wareegtada markaa way qabanaysaa dabeedna waxa loo diiday marka inagood baxdo laakiin haddii qof fitsi uu wato isagu shaqsi iska leeyahay daniisa ku maamulanayo booliisku xaq uma laha jooga gaar ahaan goobaha kontorolada ee magaalooyinka waaweyn oo dhan xaq uma laha inay fitsa inay celiyaan waxaa dhacday dad muwaadiniina oo baabuurtoodii wata in laga dejiyey markaa runtii waxaan halkan hadan guud ahaan waxaan u soo jeedeynaa booliiska u soo jeedeynaa iyo nimanka loo yaqaano traafikada inay ka fiirsadaan oo hubiyaan baabuurku ma sida dad rakaaba oo markaa goboleysaga guusheya laakiin haddii aanu sidin xaq looma laha in fisa il celiyo taasaan runtii doonaya halkan inaan ka caddeeyo oo dadweynaha reer Soomaaliland aanu sheego rakaabku wuxuu u baahan yahay inuu helo gaadhi badqaba oo badqaba wuxuu u baahan yahay qofku markuu rakaabkii inaan laysu saarino oo noqo waa soco dadku dusha aan iska fulin marka fitis uma samaysna waqtigan xaadirka inay noqoto gaari rakaab waa taa sababta keentay in basaska gaarka ah imika runtii la isticmaalo marka fitis waxa kale loo ogaaday in 300 shilalka ka dhaca dalka iyadu mas'uul ka tahay ayna tahay darawal xumo iyo dad fara badan oo dhalinyaro oo baabuurta wata oo marka aan haysan liista ma haysanin saas awgeed taasi waa arrin ku saabsan fitsta ma qaadi karayso inay noqoto dad rakaabka lagu qaado oo gobolka guusha waqtiga xaadirka horta marka hore waxaan doonaa ka iftiimiyo bileedada cusub ma yihiin wax sharciyana ha waa xeerka wadamarista ee golo asxii bay ku taalaa in la bedelo bee nambarada in xuruuf lagu daro way ku taalaa in la goboleeyo way ku taalaa maaha cunsurid maawalka waa sidii dee baarlamaanka kaga soo baxday laakiin marka laga hadlayo takaaliifta guudir uu hore shilay ay qabatay waxa u sheegtay in marka laga hadlayo takaaliif la waajibinayo wax golahaas kale wasiirka horumarka wadanka isagu ma jideen takaaliif wuxuun buu fuliyay sharciga wadanka uu sameeyay halkana wuu noogu yimo aad baan uga hadno waxaan isla qaadanay isagu takaaliif fuliyay wuxuu anigu kumali waxa kuma xaq kumali anigu in takaaliif sameeyo deena wuxuu isaga riixay wasiirka maaliyadda golaha ugu yeeray waa ka war haysta markaa hawshaas bilaabantay weliba guddiga dhaqaalaha u yeedhay 3-4 jeer baa wada hadleen wuxuu ku adkaystay isagu halkiis u leeyahay awood baan u leeyahay in anigu takaaliifta in shido qodobka 14-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qof farqadsa koowaad iyo labaad waxay si cad u sheegaysaa cidda iska tirta inagu hawl kale tahay anigu wax weli waxaan ku adkaysanayaa ka golahan iyo ka guddiga waxaan ku adkaysanayna in takaaliiftaas la qaad inay farabadan tahay isla markaana loo baahan yahay in golaha laga sharciyeeyo maxamed cumar daariq star tv hargeysa